इलाहे वा महदे इसको के केना हल कर मानता लबातन सने के बादी कुल मियो लबातन चिरा और लबातन चिरसे दी बमान बाहदा कुल मिये और दाफा है तुम के मेल वो बचोगता इन थाल का फटेगा dalka gudihiisa iyo dibadiisa iyo caalamka meel walba joogaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waa maalin farxad leh oo taariikhda qaranka soomaaliland meel baal dahaba ku qormi doonta kulmiyana uu ilaahay ugu mahadnaqayo oo uu dabaal degayo sanadguuradii xisbiga kulmiye ee labaatanaad maanta anigu hadalkan galaya waxa weeye in kooban kooban oo ah taariikhda kulmiye iyo wuxuu soo maray labaatanka sannadood oo appointment aan la mid walba la soo qaadayo maalintay ahayd aanan geli karin taariikhdeeda kulmiye waxaa la aasaasay 22 May 2002 muddada maanta la aasaasay 2 cisho ayaa ka hadhsanaa maalintii ay xurmayeen ururadii ugu horreeyey ee la diiwaan gelinayay duruufihii ku abuurmay kulmiyaha iyo xaaladiisii waxaa laga dhegeysan karaa oo ku jirtaa iyo meel kasta khudbadii uu ka akhriyey odag iyo aasaasay xisbigaasi maalintaa isaga oo sheegay duruufaha ka horeeya ururada la furaayo dalka Soomaaliland iyo markaa duruufsii uu ku jiray adkayd ee ahayd markii uu geeriyooday Allah u naxariistay madaxweynihii horey guddoomiyihii uu xisbigay udub Maxamed Xaaji Raaci waan geeridiisii ka bacdi oo uu dalku markaa xaalad murugo ah ku jiray ayuu khudbad ka akhriyey khudbada waxaa ugu muhiimsanayd oo ku soo qaaday waxaa nagu kalifaya inaanu xisbigan aasaasno si aynu tiirarka dimuqraadiyadda iyo siyaasadda furfuran aynu mustaqbalka ugu dhigno Soomaaliland inay ku dhaqanto sidaa darteed waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa inaanu xisbigan kulmiye furay oo uu mabda'iisu ku salaysan yahay 3 qodob oo waaweyn oo ah jiritaanka qarannimada Soomaaliland wadajirka iyo wax wada lahaanshaha dadka reer Soomaaliland iyo nabadgelyada iyo horumarinta dhaqan dhaqaale ee ummadda reer Soomaaliland 3 tiir ayaanu kaga doonaynaa mustaqbalka fog waxa ilaahay mahadiya 20 sannadood ay Soomaaliland ka jirtay dimuqraadiyaddu in xisbiga kulmiye xisbi ahaan uu fuliyo mabaadi'da Soomaaliland tiir dhexaadka waa xisbiyadooda 50% in ka badan in xisbiga kulmiye hawshaasi keligii uu fuliyey oo xisbiga ka wadhan uu dheeryahay xisbiga kulmiye markii uu kaa waxa soo maray ilaa maanta 2 guddoomiye waxa soo maray 2 madaxweyne xisbi kale oo 2 madaxweyne soo marayna ma jiro kulmiye mooyaan xisbiyada udub Maxamed Xaaji Raaci galuhu ka geeriyooday isaga oo tartan udub ku gelin marka hadda riyada qura ayaa xisbigeedu madaxweyne ku noqday waxaa soo maray xisbiga kulmiye 12 ku xigeen allahu naxariistay waxaa dhintay maxamed saalax nuur fagara waa dhintay allah yarxamu waa ducaynaynaa waxaa dhintay cabdiraxmaan maxamed talyanle allahu naxariistay waa ducaynaynaa waxaa dhintay muuse diiriyo ducaale shiine allahu naxariistay waa ducaynaynaa waxaa dhimatay siraad cali yuusuf allahu naxariistay waa ducaynaynaa waxaa nool oo xisbiga iskood uga tegay
محمد الحاج يوسف أحمد وابية عبد الرحمن عبد القادر فارح ولماذا ونول ويوبو إسكود واتقي وحنول ودحونا كحيقينو مانتا أوتوبا وشقال يحيى محمد كاهن أحمد أحمد عبد الحسين محمود حسن سعد ساكن حسين آدم عدى أفر تاسينا مانتا حلقة هيان مدحوينة كحيقينك عبد الرحمن محمد سريعي وصوى هم مدحوينة كحيقينك حركي مدحوينة كويقي هاي شقادي مدحوينة كحيقينك أنا هو هيا وحا صومري كحيقينة دينا انتا ساهايين حزبي وحا صومري وحلقة صوى قبتاي صدح أفر حو هيا لبوي نوريهين لبوي قردان الله نحرسته داود محمد قيل الله نحرسته حبي كحيان كي كوبا وروي حسبك كيسا حسن عيقا الله نحرسته وانا كي كحيلي حسن سعيد يوسف او حلقة كوهيكي او توقع ما تنين انا توقع انا ونوري هاي إبراهيم أحمد رابي وصدر حلقة وري آل غري وريقين يساه وروا توقع حسبة كل مية وحو قبتاي أفرش الويني وحافلة يا واحد حزب يقول أفتيش شروية قبصي وهو قبصي حزب كل مية لح ولا نحى شر أو ولا نحى وحافلة يا واحد حزب يقول أنت أس إن لك أو ولا نحى قبصي أنا بقريك يا بحي حزب كل مية واحد كانوا تاريخ سكو حربا أو كفانا يعني حزب كرودن ديري هاي أو حقيقة ويا أرقى سياسات ويا أرقى حلنت خلافات كحزب الصومرة يكون قرن كبا حزب كل ما إن بلن بالو بقي خلافية سياسية هو إن بالصومرة مر ولا خلافية سنعم بحزب كل ما تد بلن بالو بقي عاد يوسف وآد وراها أنتم مش حرام حزب ما أنت كل ما أنت ولنت لما كل ما صدق هذه مر والبا وحا حسين بوان خلافية وحا يكون عشرين مرشحة مدح بينكم حقيقة أي أقوى بطاية خلافية وضعها لما كنوا يصد حديد وحا إستسواش الرحي سادة حولي وكحيقيني وحزب إستسواش الرحي عبد الرحمن وعلي فارح مدح بينكم حقيقة هرائها إيو الله نحرستين عبد الحسن بوري يا عبد الجاري ترتك مركي إلى بلابي أروس عليه عبد جعجال ممكن ترتك وكبا حي كروح وين أو كمية عايز بولا نقاق ترتك مركي وحول جري عبد الرحمن وعلي يا عبد الحسن بوري عبد الرحمن وعلي وصوب حي عبد الرحمن عبد الحسن بوري أنت لا سعته وأجوست كمية واقص وكبتي أنتها لما كل يزيد دي حزب كمية هادنا إسلام مرشح لماذا كحجين كحزبنا أيها واحد كان عايز كل أرق أو عايز كل كرتبة مركز دمبا يسوق سوا هرين مشاهد إبراهيم دوري أنا أنا في بوريستي إبراهيم هو هم بليوي ما نتوج المالين تها شو وينها إسلام سنة كا أي واحد يسوق يقولي ده شركة برعاء واحد كحجين كحزب يسوق شرحي أفر عظمي عبد الرحمن وعلي باشو فارح واسلام بركيو وبني عظمي تاغيرو كبحي ايو سيري مدحوينك حيانك دورشان سواحي تي وقت كيد كمية صامرتا تي وقت كيد ايه مالتا هيد مركي شركي لسو قلي تاريخ لا وحيالا قول كود ان لشيئا وانا اكسن مالتي ارنت الفوز كالنقري دونا وحالا اسوق ابتاي codka halagu qaaday qarigsoodi iyo gacan taag waxa kala dooda la keenay simple majority lagu kala baxo iyo absolute majority lagu kala baxo galabtii madaxweynaha marka gudoomiyaha xisbiga ahaa isaga murashax uu ahaa jeerka uu qabanay wala fariisiyay hadaa murashaxa anoo ku fogaankiisa ugu soo baxsatay baasha qosoo ayuu soo fadhiya wala ragii kala ciidda joogtay galabti baan soo noqonay waxaan ku heshiinay barito inuu codka gacanta ka dhigno waa isku raacnay aadami abdullahi xamar oo cali sayriici
باشي يا انت كلمه لا شفتي انا وحن بلان قاد ان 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 نقود كما غانتاك هبي كبا لا تشدي مركي صفكي لا سو غلاي شي لا سو شركه لا سو فريستي اي شركي فري انا ولي كو دواقي كلمه دي وا غانتاك انا اورنن ان مرايو شركه و خو نقون دوره حبك دورشدو ايا قيب دن راندو ويدي عظمي عبد الرحمن او علي اي وحا لي وخي كلو دن بانا دريري intu soo daan istareenay waxaan u qornay koobkii oo 22 dheer yihi shirki dhaba si sharci ah baan ku qaaday doodi sanu ila ku soo baxay ku xigeenki ila ma tan ku jooga bishii ramadaan baa ku xigtay bishii ramadaan oo dhan waxaan fadhinay hudaalka ambassador si aan u daweeyo mushkilada ilaahay ma hadii dhamaan rag xoogiisi dhamaan rag oo dhan nan yalla ba mooyaanay waa la soo noqday doorashadina waxa la galay ragina aan naga caabayo maalinta markaanu bil u fadhinay oo waliba rabadaana sodonkeedii saan turxaan uga bixinaynay inaan 180 ku heshiino ragii oo kan bay ka yeelay anaga soo dhan waxa ku xigay khilaafaadka 2015-kii loolan adag adag ayaa ka dhacay moorasha ku xigi doonay axmed tiraayo oo markaa isugu soo sarreexay maayo cidii ku xulay rag badan baa orday halka ragii aad iyo aad u tartalay caaw maanta waxa iga soo horjeeda abdulcasiis maxamed samaalal kan fadhiya ragii cidii soo kaay burxeena oo ragii ka soo haray intii kale way baxsatay markii laga adkaaday maxamed bihi yunus baa kamid ahaa aniga ku jiray rafaad badan baa la soo maray xukuumadii iyo odayga axmed siyaadana meel dhuxu istaagay bar waa la ilaahay waa la islaaman meel dhuxu istaagay laakiin xukuumadii waa kala safatay nin baa nin baa marootiyay qoladii mucaaradka aad baa doosho uu qasbay waxa uu kulmiyo wakaaba wariyay uu buuq jiray baatay fadhiga gariya iyadoo oo tartankii dadka madaxda u tartamayay inuu siilaayo madaxweynaha ka dhigto noqdo ay meel wacan marayaan oo gacmo badan oo khilaaf xaliya soo galeen ayuu baa markii uu wasiiradii kala barisay gareeyay shaqada ka baxay wasiiradu khalad bay galeen abdo khalad fil xisaab waxa uu qaatay dowlad baarlamaan iyo hadii wasiiradu wasaagay dowlad dhacayso dib baarlamaan ku haga inta ugu farisay gacan goynayo ama siraana ka iskaba qasina uu xiray meel isan galeen ha waa maatir hadan magacaabay intoodo wasiiradu magacaabay deetana qolay tartan baa soo hadlay tartankii midna kamanaadkan ismalaana riyina saaxiibaday rag ila tirtamaayay oo ugu mahadaqayaa waa iga hareen waa ugu duceeyeen qaarkood oo Soomaali ka mid ahayna ilaa maanta ay garab taagan yihiin iyo maxamed buuxi islaamka sidii la shaqeeyay taasina waxay ahayd guul aanu xisbiga kulmiye kala kulmin inuu goolaynta isugu yimaado gacan loogu weetaago manaasibta xasaasiga ee hoggaaminta umar walba khilaafka dowladda ku dhameeyay maanta dad baa ka shakisan oo leh kulmiya khilaaf baa jira iyagu tartamaya u saysta kulmiya maanta isbedelka soo socda aniga taamkaygii guddoomiye xisbiga dhammaad ku dhow yahay dhawaan dabcan dhawaan sanadka gudihiisa waxa diyaar u yahay in guddoomiye xisbiga la doorto waxaana 100% aaminsan oo ku soo hor in sheegay baahda kulmiyahay in aanu kulmiye khilaaf ku gali doonin arinta ee wixiisa si dhamaysan doono isagoo midaysan oo shirkeeyma doona hadii la ilaado sidii looga bartay marka inaan taa laga walaa xisbiga ku soo biiray kulmiye inta uu ku jiray halganka uu kolba doorasho walba ama ka koobad noqonaya ama ka labaad waxa kamida qaybaha xisbiyadii mar walba guusha aalay nasiibada aalay nasiibkoodu soo bixin waxa ku soo biiray qayb weyn oo kamid ahayd xisbiga hormood markii horeysay iyo asad iyo qayb weyn oo kamid sahal iyo ugu dambeyntii ururkii rais oo saa 100% uu ku soo biiray xisbiga oo xasan gaafaari madaxda ka ahaa xisbiga kulmiye mar walba doorashooyinka ka koowaad ama kala midka galay xisbiga kulmiye waxyaalaha ugu muhiimsan waxqabadkii xisbiga ahaan waxa kamid ahaa isagoo xisbi mucaarid ah inaanu marna qarannimada
waxa wax yeelaya arabka qayb qaaday inuu kor imaado mooyaane kulmiye toddoba sanadood oo mucaarid ahaa sideed sanood oo mucaarid ahaa kulmiye mar walba dowladii jirtay wuxuu ku dhaliilayay uu uga lexjeclo badnaa uu isu muujinaya inuu ka lexjeclo badan yahay inuu qarannimada ilaaliyo wixii qarannimada ka xadgudbana uu isagu ugu horeeyo wax kastoo dhaca kulmiye markuu mucaaridka ahaa shaqaaqo kasta oo dalka ka dhacda oo nabadgelyada ah hadday tahay somaliland gudaheeda iyo hadday dibada tahayba isagaa gurmanayay waxaa tilmaan wanaagsan u ah oo kulmiye roolkii ugu adkaa ka qaatiya gudubadka ugu weynaa shaqaaqadii beelaha ka dhacday daroor kulmiyaha ugu horreeyey ugana weynaa waxa wax ka hadlay kulmiye markuu mucaaridka ahaa mar walba dowladda joogta arrimaha siyaasadda dibadda dowladdaa jeegto mucaarid kulul ku ahaa ku garab taagnaa weligiina kama horumanin kulmiye weligii dowladdii u joogtay maalinna kuma jaaraj garayn oo kulamu murmin xafladaha qaranka iyo maalmaha qaranka loo dabaal dego waa taariikhu lahaa isagoo mucaarid adaga waxyaalaha may ah taariikhda la xusi doono ee siyaasiyan aada u adkay waaweynaa kulmiye isagoo mucaarid ah wuxuu ballan qaaday markay ururo badan ama dad badan codsadeen in saddex xisbo qure aanay weliba dalkaasina ururo la furo isagoo mucaarid u taageeray siyaasiyiintii lagu xidhayna aada buu ugu dooday xarigoodii inay xaq u leeyihiin in sida la furo ururada oo ay hogaaminayeen maxamed xaashi cilmiye gaboose iyo jamaal caydi markay xabsiga madiine ku jireen xulmiye wuxuu ugu doodayay war hadday dembi kala garanaha lagu haysto hadday ururo furinto tahayna saddexdan xisbi wuxuu dhaarmayaane ha la furo markay soo baxeen uu dowladnimada qabtay xuggaga oo guwarshada helada tallaabadii koowaad baa noqotay in ururada la furo uu kaga dhabeeyo maantana wuu taageerayaa ururada inay dagaal galaan maantana tiibuu furanaya ururada waa la furaya waa mabdiiya sharciya kulmiye 11 sanadkani aynu soconaa yahay uu xukunka hayay 7 sano iyo 5 sanadood oo dambe sanadkii 2010aad u socdo kulmiga tallaabooyinka lagu xusan doonaa waxaa ka mid ah halka uu soo gaadhsiyay kor uqaadidda diinta islaamka oo tiir dhexaadka ummadda soomaalida ah idaacadda qur-aanka kulmiyaa furay tartanka qur-aanka kulmiyaa hirgeliyay nationalka tartanka qur-aanka ah ee qaranka loo qabtana kulmiyaa hirgeliyey diiwaanka sekada kulmiyaa abuuray kulmiya waa waxyaala lagu xusan doono ee lafdhabarta bulshada soomaaliyeed u ah iyo ururada furidooda kulmiye dhismaha ciidamada darajadooda iyo qalabkooda iyo awooddooda iminka maanta lagu faananaya kulmiyaa kow ku ahaa oo bilaabay ha ilaa haddana wado kulmiya wuxuu ku faanay ku guulaystay in qalab waxa la yidhaahdo adeega bulshada iyo isgaarsiinta hadday wado tahay iyo hadday dekadaayada madaata rahayna inuu tallaabo weyn oo caalufma jirto uu kulmiya bilaabay uu dhammayskoodina wadana kulmiyaa sameeyey loogmana horeyn haddana isagaa wado shalay diyaarad 50 seater 50 qof qaada oo fookara ayaa ka degtay garoonka ceeri gaabo ka burcana haddii alla ilaa sanadkan akhris waa dhammaynayna intaasaan idin kusoo koobayaa taariikhda kulmiye waa la iga dambayn doonaa mar labaad hambalyo lahaweynta kulmiye meelay joogtaba hambalyo qaranka somalilan hambalyo somalilan meelay joogtaba waa maalin aanu ku dhaadanayno waa maalin weyn waa maalin taariikhugu dambayntii waxaan u ducaynaynaa axmed siraayo oo xoga hargeeba hayay oo xalay markaan u tagnay aada iyo aada araggiisa jirkiisa uu samaa waananu ducaynaynaa taariikhdiisana waa ku dhaadanaynaa waananu haynanaa aasaastay xisbigan intii aasaastay iyo ta kale ka noolba aad baynu ugu hadlaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.